تونكسن داودي يالكسور وادا ورقة تيفيق وداك قدم فدا داون دونتان نوحا كميدا بارلمان كسوماليا ايامان تقولن كويشي مقالة مقدشو مدحوين حسن شيخ محمود ايا كولن سيقوتي اقول قاتي حانو تفيل سوماليا سفيركا وفرديا سوماليا محكمة دعيدة مدى قلب كسيدا ايا حكو دل اهكو دي اسكر الشنكون اوشيني سوماليا ودل مرحول ابو كرشيق نوراني madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe ayaa lagu soo dhaweeyay dalka Djibouti muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaare ee qorqor iyo wasiirka gaashaan dhinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay howlgalka bilaabanaya deegaanada galmudug waqti hor dhac u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo guud ahaan warka aad ka daawanaysaan TV-ga wadaag wanaagsan